maaha fadeexadaha iska soo daba dhacaya wax ku cusub caalamka galbeedka ee ka dhigtayba fadeexadii wax lagu faano cidda ku dhaqantana xuquuqo gaara la siiyo waxaad dhowaanugeedeen fadeexadii jasiiraddii ebsteyn iminkana fadeexad kale ayaa badiba bulshada caalamka usoo daahirtay inkasta oo horey muddo saddex sano ka badan aan barnaamij uga diyaarinay fadeexadan iminka taagan haddana iminka ayay mar kale tirindhin noqotay kadib markii uu feeriyahanka ryaan gaarsiya soo bandhigay xaqiiqooyin badan maxay tahay qisada beerta bohiimiya hmrfadeexada gaaska dhacdayse maxay ku salaysan tahay yaa taga meeshaas maxaa lagu qabtaa tobannaan su'aaloodo kala dambeeya iyo guud ahaan waxaa meeshaa ka dhacayyo fadeexada ka jirta ayaynu barnaamijkana ku falanqaynayna magacaygu waadan sahan halkanina waa sahanka kusoo dhowaada salaamu caleykum riyaan gaarsiya oo ah nin dhalinyaraa uo shan iyo labaatan jir ah oo ah feeryahan afariyo labaatan biladoodna ku guulaystay halyeyga feertanka w b c dana ah ayuu androtet ku casuumay sbice ka baxayey bartaaes halkaas oo laysku waraystay xog dheerna layskula wadaagay ninkaas yar ey riyaan gaarsiyana uu xogo fara badan kusoo bandhigay xogahaas oo marka horeba androtet uu si dadban u sheegi jiray laakiin uu ka warhayey cid kasta oo baadha nimankaas maasuuniyadda iyo matrikska iyo buuqooduna ay wax badanoo xogaha ku saabsan hayso laakiin bulshowaynta caalamku siday dadka ugu tilmaamayaan inay dad konsbirasy teoristiya ah yihiin oo dad aragtiyo shoqool aaminsan yihiin

qarni iyo bar wax ka badan jirta cid beertaa bohiimiyo iyo gudaheeda waxa ka dhaca kaaga warramaysa waa naadir inad soo aragto xogaha laga hayana way kooban yihiin waxaa sida xaqiiqadaa lo ohan karo meesha way ka dhacaan waana meel u sirnimo badan sida aagga koob iyo conton aria fifti n oo kale meel u sir badan weeyaan sidaa aawadeed ayaanay dadka adduunka bedigooda u ogeyn qof qofka xog yar ka soo tebiyana afka loogaga booda oo la yidhahdo aragti sharqul ayuu aaminsan yahay aragtida shirqoolka ayaana dadka lagu aaminsiin jiray heer cid kastoo soo hadal qaaday inay waalin tahay dadka caadiga ah ay ku tirin jireen qoliyaha arrimaha ku shaqale ee ku shaqaystaana ay tuhunkaasah in aragtia shirquol uu aaminsan yahay dusha ka saari jireen markan uu feeryahankan riyaan gaarsiya soo bandhigay fadeexadeedu maraykanka un kuma aanay koobnaanin ee caalamkaba waisaga tallowday beertas bohimiya girof sanadka se bisha julay ayaa badanka la tagaa laba usbuuc ayaana lagu maqnaadaa madaxda caalamka ee waaweynka a madaxda waaweynka ah ayaana isugu yimaado halkaa waxaa sidoo kale isugu yimaado dad aad caan u ah keliya caannimadu maaha in qof la yaqaano a tahay laakiin dadka saamaynta rasmiga ah hee weyn adduunka ku leh sida fanaankii michael jakson oo kale waxaana bartaa lagu gutaa cibaadooyin shaydaani a duquus iyo cibaadooyin shaydaani ah ayaa bartaa lagu gutaayo shayddaanka loogu cibaadaystaa waxaa la sameeyaa sadqayno dhiig aadami la daadinayo caruur yar yar oo iyagoo daragadda jiifa in tareerahooda laga hado ama inay dhinteen oo kale loogu sheego ama dumar tahriib iyo sharci darro waddanka lagu geliyee laga dhalo kabacdina iyagoo dhallaana lasoo qaado oo halkaas dabeetna loogu sadqeeyo shayddaanka halkaa lagu caabudayo waddanka maraykanka ee xorriyadda iyo xuquuqaha iyo ilbaxnimada ku sheegan daraasadaha laga soo saaro waxa la yidhahdao huyuman trafikinka ama ka ganacsiga basharka iyo bini'aadamiga sanad kasta waxy wadankaa gudihiisa la geliyaa boqol kun oo caruur iyo dumar u badan oo weliba loogu tala galay inay noqdaan addoommo galmeed saxsliiv waxaa layidhahda inay noqdaan loogu tala galay kuwaas oo meelo ay dowladdu og tahay laakiin aanay doonayn inay faragashato oo qolyo dowladda kaamarweyne ay wataan lagu hayo ayaa caruurtaa yarar laga dhalayaa illeen ilmahooyiyo abba caadi ahay dhaleen oo sharcila haddii lasoo qaato arrinkuwu fashilmayaaye kuwaasaa carruurtooda lasoo qaadayaa <qu> caruurtaasoo markay daragadda saaran <negóciohan> yihiin <méré> dhiiggoodaa yara dhalaanimo saafiga ah shaydaanka halka lagu caabudayo loogu sadqeeyo kuwa yara hore ay dhowrsana jirka gaadana halkaas kufsi <més> iyo u galmood lagu bilaabo heer nimanka meeshaa isugu tagaa lagu tilmaamo dhammaantood inay yihiin bedovilig dadka carruurta yarer u galmooda bil akhlaaqda a androtitiyo riyaan garciya sheekadoodaasi amankaag ayay noqotay markii ay xogaan iswaydaarsanayeen laakiin maaha xogo adduunka iminka ku cusub ee wa xogo horaba u jiray ee dadka oga ay yaraayeen uun waxauu ninkaasi reriyaan gaarsiya tilmaamay in la casuumay oo beerta looga yeedhay beertaas bohiimiya ayaa looga yeeday markaas u arkay carruur yar yaryar oo dhallaana oo la kufsanayo loo galmoonayo rag waaweyne ay korayaan markii uu ka argagaxayna sida uu tilmaamay inta ay xirxirheen ayay khasab ku daawasiiyeen carruurta loo galmoonayo qayb cibaadooyinkaas shayddaanigaa ah. ka mid ah weeyaanna carruurtaas loo galmoonaya iyo sheekada bedofiliga ahi waxaa qisadiisa dhadhanka u yeelaya nin kan yare riyaan gaarsiyana waa in uu muddo qarsoonaa oo lala'a meelu marayba isagoo xogaas wadana uu dib usoo laabtay oo baraha bulshada uu dib ugu soo laabtay sida uu sheegay ninkaas yar ee riyaan gaarsiiya way xidrxidheen gacmahay ka xideen waxayna ku khasbeen carruurta la kufsanayo inuu daawado si isagana naadiga si rasmiya loogu daro oo damiirkiisa loo dilo markii horeba naadiyada sirta iyo shaydaanka meelaha lagu caabudo addaais weydiinayso sababta carruurta erar u laynayaan qof banaadmiyau gowracayaana dhiiggiisa u sadqaynayaan caruurta ay u kufsanayaan ficilada xunxun ay u samaynayaan qofku ilaa iyo damiirka iyo dadnimada laga diro shaydaan u hoggaansami maayo caabudi maayo xataa addii uu gaal yahay laakiin qofkani marka uu damiirka iska waayo ee ama khaniis laga dhigo ama midofirga carruurta yaror kufsada laga dhigo ama wax kale oo damiirka iyo insaaniyaddu ay diidayaan qofka la geliyo wax walba uu aqbalaya shayddaanka aguhu leefleefaya marka ninkaas yare riyaan gaarsiya androtad waxa uu u sheegayaa in xogaha noocaasi ay helis yihiin cid kastoo xogaha soo bandhigtana la daba dhigto ninkaas yarena wuxuu xusay in uu ilaahay dartii iyo xaqiiqada in la ogaado wax walba u horayo oo uu sirtaasu kashifayo waxauu sidoo <muchos> kale tilmaamay isagii laftarkiisa inuu dhibano yahay oo isaga oo dhallaana oo labasano jir ah galmo iyo koofsi lagula kacay welibana caddaymihii uu hayo ninka yaree riyaan gaarciya ma aha qofkii koowaad ee qara jiritaanka arrinkaas ee androtait iyo kanyawesti ayaa hore <muchos> si dadban iyaguna usoo bandhigay shaqhsiyaad fara badan oo adduunka guudkiisa ku nool oo si dadban iyo si daahira ba uga hadlayna way jiraan laakiin markasta wax lagu aamisiinayey qofkaasi aragti shir cool ayuu aaminsan yahay oo warkiisa dabada laga tuurayey bohimian girof waa meelaha ugu sirnimada badan adduunka waxa ay ku taalla kaymalayda monterio ee californiya waxaa meeshaas ka dhaca dabaalde guuna ah oo kuwa ugu layaabsan adduunka ah kuwa ugu sirnimada badan ee xogtoodaan lahayn ee ugu dahsoonna ah si sanadle ahna waa loo qabtaa oo sanad kasta laba toddobaad ilaa lixy toban cashriinta udhaxaysa ayay madaxda waaweynee adduunku aadaan iyadoo xataa markay aadayaana si rasmiya loo shaacinin ee si yaro hoose ay meeshaa ku tagaan waa kayn durugsan oo meel ay cidla cirsilaa ku taallo oo kaliforniya ah waxaana ay ku fadhidaa cabir dhan kun iyo boqol hegtar kamaraduhu deegaankaas waa ka mamnuuc in moobila lala galaa waa ka mamnuuc xataa sawirada laga hayaa way kooban yihiin sawiro aad u kooban iyo fidiyoyi shucaac badani ku jiro oo aan waxbadan laga helin oo si yaroo dadban loo duubay ayaa gebigoodaba laga hayaa inta taariikhda laga war hayo taarikhda rasmigaa inta sugan markii la ogaaday bohim yangrof iyo xogihiisa in lasoo bandhigo la bilaabay waxay ka soo bilaabataa qyanii bohim yngro inta deegaankaas xogtiisa la haya waa boqol iyo shan iyo labaatan sannadood laakiin si rasmiya waxaa loo aasaasay bohimeian grofkaas iyo beertaas oaakii oo saxafiyiin ayaa sameeyey naadi magacanle bohimeian grof layidhaahdana sameeyey iyadoo ay saxafiyiin sameeyeen oo saxafiyiin aynu garanana marka horeba sawir iyo waxaas inuu iska daba socdo haddana wax sawira iyo muuqaaloho ay meesha ka duween ma jirto taasoo muujinaysa meesha inuu ka socday miishin ka weyn saxafiyiin u gadreen iyo baashaaltaga oo halkaa shaqadiiy culayskeeda kaga soo nastaa dhibaatadu ma ahasa wirra inaan laga hayn ama muuqaalo fara badan iyadoo meesha ay saxafiyiin asalkii sameeyeen ee xataa xogaha laga hayo ee lasoo bandhigo ee brimian grofga laga soo bandhigo waxaa ka badan xogaha kale interneetka lasoo gelinayo ee lagu dilayo oo mar fara badan oo inagii sheegnay nimanka maasooniyadda iyo ururadaa sirta ah marka xoog ay leeyihiinoo aanay diyaaru ahayn inday dibadda u baxdo si ay xogtaa u dilaan tobannaan xogood oo iyadii u eg oo ka wada bedbedelan oo wada been ah ayay sameeyaan si qofku wuxu rumaysta uuu garan waayo maadaama marka hore ba caddayn rasmi a aan loo ahayn beertaas bohim yengrof madaxweynayaasha maraykanku haddii aanay dhammaantoodba ahayn badigood way xaadireen oo way tageen qayb ayay ka noqdeen cibaadadaas waxaa tegayey riigan nikson buushkii aabbaha ahaa buushkii inanka ahaa obame badiba madaxda waaweyne maraykanku way tagtay marka meeshaas la tago waxaa la xidhaa dhar cabsi cabsi ah oo laga baqayo sanam weyn oo guumays ahyna halkaa uu ka taagan yahay isaga laftiisa tobannaan sheego kale duduwan baa laga sheegaa laakiin muhiimaddu waa sanam ay meeshaa ku caabudaan oo shayddaanka ay caabudayaan ay usii maraan sanamkaa hostiisa ayaa waxay ku gubaan wax muuqaal aadama leh laakiin xogaha qaar ayaa soo taminaya in carruurtaa yaryar eeay gowricayaanee dhiigooda sadqaynayaan ay sanamka cagyihiisa ku gubaan iyagoo u gubista caruurtaa yaryar duquus iyo cibaadooyin shaydaan ayaa u maraya kuna tilmaamayeeni murugtii iyo warwarkii caalamka ay halkaa ku gubayaan sanadka laakiin xogaha kale ee ka soo baxaya waxay dhigayaan in marka madaxda waaweyn ee adduunku ay halkaa isugu tagto qorshaha sanadka soo socdo caalamka lagu dhaqayo ee lagu socodsiinayo iyo talaabooyinka waaweyn ay tahay in la qaado halkaa lagaga tashado haddii dagaal weyn la qaadayo haddii inqalaaby la samaynayo haddii kaacdoonno la samaynayo siyaasadaha waaweyn ee adduunka saameynta weyn kule internathonaalka halkaa in lagu soo qorsheeyo sidaa aawodeed ayo wax kasta oo meeshaas la xidhiidhaaba ay sir u yihiin bohimiangrof dumarka waa ka mamnuuc oo beertaas ma tagaan afar dumara ayuunbaana taariikhda bohimiyan gebigeedaba soo maray gabadhii u dambeysayna kunsaabqoselaaaankii ayay ahayd sanadkii kunsaaaqodeedtodoaatankii ayaa lagu eedeeyey jinsi takoor iyo inay dumarka yasayaan maadaamoon adigaa bohimeyan girof aan dumarka loo ogolayn kadib markii maxkamadda sare ee maraykanka dacwaddii ay gaadhay enadigaas kooxdii ka mas-uulka ahayd loo yeeday waxa ay ku doodeen in deegaankaasi aanuu dumarka ku habboonayn oo ragga madaxda ah ee meesha taga iyo dadka caanka ahi iyaga oo qaaqaawan oo haba yaraateen nigis ana allaha ka yeelay aan waxba sidan ay meeshaa dhex maraan oo xuquuqaha lagu leeyahay iyo waajibaadyada iyo waxyaabaha qaanuunka uu ku waajibinayo oo dhan ay doonayaan inay ka baxsadaan sidaa awodeedna si allaalihiisida ay doonayaan maadaama ay doonayaan inay u dhaqmaan ay halkaa qaawanaan ku maraan haddii meeshii dumaree joogaanna ay raaxadu ka lumayso oo aanay jecraysanayn in iyagoo qaaqaawon ay dumar arkaan maxkamaddiina way ka aqbashay sanamkaas guumaysta ee meesha u dhex yaalla aragtiyaha qaar ayaa ku tilmaamaya in uu ka dhigan yahay ilaahi loo odhan jiray molookh oo ha sanam ay ummadihii hore caabudi jireen oo ibliis ay ku masaali jireen sanamkaasna loo sameyn jiray qurbaan caruura oo carruur yarar inta loo sadqeeyo weliba loo gubi jiray naadigaas bohimyangirof waxaa ka shaqaysa koox ilaalo ah oo aad u adag oo xabad yar oo duqsi ahey amar la'aantooda inay gagaarka ka dhaqdhaqaaqdo aan oggolayn waxaana adigaas maruu dhacay oo xog ka keenay wariyo la odran jiray alex jons laakiin hadalkiisii wax ka soo qaad muu yeelan oo nin waalino iska hadlayo aragti shirqool amisan baa loo arkay laakiin sheekada ninkan yar ee rayaan iyo ta alex ayaa si buuxda isu waafaqay heer waqti labaatan sano ku dhawaad ka hor ah xogihii ninkaasi u soo bandhigay maanta lagu baraarugayo xataa waxaa jirta aragti kale oo soo baxaysa oo dhagaysa maalinkai dhoweyda facebook iyo ay karash garoobeen ee wakhtiga ay hawada ka maqnaayeen in hawada looga saaray si aanay xogahani intaa ka badan usii baahin oo xogtan markiiba looga gaadho xogihii lagu dili lahaa iyadana loola baahiyo aragtidaasa xataa jirto soo baxaysa cidda meesha isugu tegaysaa waa madaxyaweyntii caalamka waa go'aan sameeyayaashii malinka caalamka ee sanadkaas alqaadsiinayana halkaas ayaa lagu soo dejiyaa nadigaas bohimeyangrof iyo beertaasi waa mid ka mid a meelaha ugu sirnimada badan adduunka inkastoo ay qarniyo bar in ka badan jirto والسلام عليكم